halkee ayuu ku dambeeyay taliyihii ugu saameynta badnaa deegaamada Soomaalida General Faisal Cabdi Bootan oo 25kii bishii 8aad 2023 ay Huwentu maxbuus ahaan ugu qabsatay deegaanka hoos yimaada gobolka Soo iyadoo aan laga warqabin geeri iyo nolol mid uu yahay ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan la qaatay sida ay la wareediyo hoose noo xaqiijiyeen qoyskiisa kulankaasi oo ka dhacay madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland maxaa ka soo baxay Huwenta magaalada Laascaan oo wadaayaan maxaabiis tira badan waqtigan gacanta ku hayn maadaama oo ay siyaabo kala duwan u laayeen hase yeeshee dadaalada dawladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ay wadaan oo ku aadan in maxaabiista la isweydaarsado ayaa ganafka ay ku dhufatay Soomaaliland sababihii ay ku diiday ayaa qayb ka ah warbixinteena waxana aynu daboolka kaga rogi doonaa xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay General Faisal Cabdi Bootan iyo maxaabiista kale Khalid bin Waliid kii Soomaaliland taliyihii ugu saameynta badnaa deegaamada Soomaalida ee qadanka iyo hoodada ku lahaa dirirta ayaa 25kii bisha 8aad gacanta u galay Huwenta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Soo iyada oo aan ilaa iyo hadda taliska militariga iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland cadeynin sababihii keenay in generaalkani uu galo gacanta Huwenta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Soo loo jaanis dahab iyo weerkay in ay Faisal Cabdi Bootan oo maxbuus qabtaan taasi oo ah libinaha ay ku faanayaan boqolka sanadood ee soo socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo abaabulaya dirir ka dhan ah Huwenta magaalada Laascaan oo laguna soo xirayo xuduudka ayaa kulan la qaatay qoyska Faisal Cabdi Bootan sida ila wareediyo hoose noo xaqiijiyeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kulankani oo isugu jiray xog wareysi xaaladooda iyo laab qaboojin in loo aari doono isaga iyo maxaabiista kale ee Huwentu ay gacanta ku hayso ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay qoyskiisu ula socdeen sida ila wareediyo hoose noo xaqiijiyeen isdhaafsiga maxaabiista ee ay wadaan beesha caalamka iyo dawladda Soomaaliya hase yeeshee arrintaasi Soomaaliland ayaan waqtigan xaadirka ah diyaar u ahayn maadaama oo aanay gurgurta ka gelin soodinta ay la leedahay Soomaaliya oo waqtigan xaadirka ah bariga Sool ay gacanta ku hayso Huwenta magaalada Laascaan sida oo kale gudoomiyaha ay doorteen Huwentu Mr. Firdi ayaa isaguna waxa uu daaha ka rogay haddii ay maxaabiista wareejiyaan in duulaan lagu soo qaadi doono oo Soomaaliland ay gacanta ku dhigi doonto deegaamada ay haystaan taasina waxay u muuqataa inay ku gabanayaan tirada yar ee maxaabiistii ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka sii hayaan intii ugu badnayd ee ay maxaabiista gacanta ku hayeen ayaa waxay u laayeen siyaabo kala duwan kuwaasi marka laga reebo xubnafara ku tirisa oo ay ku gorgortamayaan iyagana ay ciqaabo kala duwan ugu qoreen xabsiga dhexe ee magaalada Laascaan General Faisal Cabdi Bootan ila wareediyo kale ayaa sheegaya in maamul goboleedka Puntland gacanta loo geliyay oo waqtigan xaadirka ah aanu ku sugnaynba magaalada Laascaan ilaa iyo haddana taliyaha kan ayaan la ogeyn meesha lagu hayo iyo sida oo kale geeri iyo nolol waxa weeye Soomaaliland ayaa iyaduna qorsheynaysa duulaan ay Huwentu raagsatay oo waqtigan xaadirka ah ka socda jiidaha bariga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad ganafka ugu dhuftay gorgortanka Huwenta iyo sida oo kale maxaabiista ay gacanta ku hayaan inay ku gabadaan waxana uu go'aansaday in xuduudaha iyo soodinta Soomaaliland aan gorgortan cidna lagala geli karin taasi oo ku qotonta madaxbanaanida ah iyo gooni isutaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo magaalada Laascaan oo aan dooran karin waddanka ay ka mid noqonayso maadaama oo Ilaahay u dooray inay noqoto Soomaaliland wixii wararka ka soo kordhana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixineena soo aadan.